bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh meel kusoo dunida dacdadeed ka joogtaan waa mar kale iyo barnaamijyadeenii aad kala socoteen awr tv waa barnaamij cusub oon dhowaan bilaabi doono waxaana barnaamijka idin soo jebin doono boqor irkiiye boqor kabadufaale boqor doobi xoore barnaamijyadaas waxaan kaga hadli doonaa dad yooga ama qoomiyadaha ayka ariirow waryaa iyo abow qoomiyadaasi oo ah qoomiyadaha la isku yidhaahdo kooshiyiinta ama cushitiga ayaanu in badan kaga hadli doonaa dhaxalkii ay inooga tageen dad yoogaas boqor irkiiye waxa uu dhammaan ugu baaqayaa bulshada ku dhaqan geeska africa nabad iyo barwaaqo iyo baraare waxaa kale oon ilaahay weydiisanaynaa in uu abaaraha inaga soo jabiyo dadka geeska ku dhaqan ay noqdaan dad wadaaga dhaxalkii ay awowayaashood oga tageen kaasoo ahaa gumaysideed nacabdeed iyo halgamadii qiimaha badnaa ay la galeen gumaystihii sancadaalaha iyo sanmadoobaha ee kasoo duulayay dhulka sare ee loo yaqaano buuraleyda abasiniya boqor irkiiye waxa uu gor walba tirtirsiinayaa ama u dhiirigelinayaa daayarta xiisaysa dhaqanka suugaanta iyo taariikhda ummadda geeska africa ku dhaqan gaar ahaan bulshada soomaaliyeed oo leh xadaarad iyo waxyaabo badan oo ku sidkan noloshoodii intii ay jireen boqor irkiiye wuxuu idin leeyahay qof waliba oo soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inuu noqdo kaalingal gadduu doonaba ha jooga dhowaan naga fisha barnaamijyada noocan ah waxaanu idin xusuusinaynaa halgamayaashii waaweynaa ee geeska africa ka hana qaaday iyo agabkii ama aasaartii ay nooga tageen.